assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulan duwacan oo wanaagsan dhegaystayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan halkan waa raadiyo xoriya oo codka shacabka ogaadeenaya waad ka dhegaysan kartaan barahan ku leenaa internetka sida ls t v ogaadeenada iyo bogga warfaafinta jooxo qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka raadiyo xoriya waxaa ka mid ah algame faysal daahir nuur hoggaanka arrimaha maamulka jowxo oo raadiyo xoriya uga waramay shirkii ay shalay xubnaha golaha dhexe ku yeesheen xafiiska jowxe magaalada jigjiga guhaad cali nuur oo ka mid ah odayaal dhaqameedka degmada galxamuud ee gobolka dollo oo raadiyo xoriya waraysi kooban la yeelatay halgame xuseen carafad oo ka tirsan wafdigii jowxe oo gaadhay tuulooyinka bariga gobolka dollo oo raadiyo xoriya uga waramay socdaalka iyo ujeedooyinkiisa dabcan kaalmihii suugaanta ayaa meesha ka maqnaan doonin balse marka hore aan ku furanna idaacaddeenna aayadaha qur-aanka kariimka bismillaahi araxmaani araxiim ara'ayta alladii yukadibu biddiin fadaalika alladii yaduccu alyatiim ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله نغوا في انت صديان كدفنا ايدها قران كريمك halkaad naga dhegaysanaysaanna waa raadiyo xoriya codka shacabka ogaadeenaya waa hagaag dhegaystayaal waxa aad ku soo dhowaataan warkii idaacaddeenna iyo weriya ibraahim cadoosh wafdu uu hogaaminayay hoggaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ogaadeenaya halgamaa maxamed cabdi yaasiin dhiirane ayaa maanta shir ballaaran u qabtay bulshada ku dhaqan degmada cayuum ee gobolkaasi nagoba baabaa'inta warkaasina waxaa inaga soo diray wariya cabdirasaaq maxamed ibraahim cabdirasaaq shiine oo inaga soo diray degmadaasi cayuum ee gobolkaasi nagoba wafdigii uu horkacay gudoomiyaha hoggaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha oo si heersare ah loogu soo dhoweeyay degmada cayuum ee gobolka nagoba degmada cayuun ee gobolka nagob ayaa aada usoo dhaweysay wafdigan iyagoo muujinaya jacaylka ay u qabaan jimcadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya wafdigan ayaa soo gaaray maalinnimadii shalay ahayd iyagoo habeenkii xalay ahaa shir la qaatay kaadirka jimcadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya ee degmada cayuunna kadibna ugu qabtay bartamaha degmada shir weyn oo ay ka soo qayb galeen bulshada ree cayuun dhammaantood sida culimaudiinka odayaal dhaqameedka iyo qoqaasha ree cayuun shirkan oo lagu furay wacdi diini ah kadib ayaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha hoggaanka abaabulka arrimaha gudaha mudane maxamed cabdi yaasin diirame oo ugu horeynba ugu mahadceliyey soo dhaweynta iyo jacaylka ay u muujiyeen jimcadda wadaniga xoreynta ogaadeen gudoomiyaha oo hadalkii sii wato ayaa sheegay ree cayuun inay dhib u wada jeedsadaan ayahoodana ka tashadaan waxaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey kana soo jeediyey gabay qiiro badan oo qalbiga shacabka ree cayuun wada taabtay abwaan khadar colaada isu soo wada duubo gabagabadii shirka waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaa shirka oo dareenkooda ka muujiyey sheegayna inay ku faraxsan yihiin soona dhaweynayaan wafdigan cabdirasaaq maxamed ibraahim cabdirasaaq shiine cayuun gobolka nabad wafdi ballaaran oo ka socday jimcadda wadaniga qoreynta ogaadeenaya ayaa shalayto gaadhay tuulooyin ka mid a degmadaasi waradheer ee xarunta gobolkaasi doollo islamarkaasina wafdigaasi kasoo kicitamay degmada waradheer ee caasimada gobolkaasi doollo islamarkaasina tuulooyin ka mid a kuwa hoos yimaada degmada waradheer socdaalkooduna ku maray islamarkaana ka wada howlo abaabula iyo weliba sidoo kaleeto in qabalayaashaasi degmadaasi waradheer laga furo xafiiso ay leedahay jimcadda wadaniga qoreynta ogaadeenaya waxaana tuulooyinkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey bulshada ku dhaqan aagaas islamarkaasina ugu horeeyaan odayaasha waxgaradka culimaudiinta dhallinyarada iyo weliba sidoo kaleeto taageerayaasha jimcadda wadaniga qoreynta ogaadeenaya waxaana halkaasi khudbad dhiirigelin oo dhankastaba taabanaysa ka soo jeediyey halgamaa cabdullaahi xubin oo ka tirsan golaha dhexe jimcadda wadaniga qoreynta ogaadeenaya islamarkaasina ku dheeraaday taariikhda jimcadda wadaniga qoreynta ogaadeenaya sheegayna inay mar kasta jimcadda wadaniga qoreynta ogaadeenaya u taagan tahay siday usoo dhicin lahaayeen xaqa iyo xuquuqda ka maqan shacabka soomaaliyeed islamarkaana ay goor kasta looga baahanyahay bulshada ogaadeenaya weliba sidoo kaleeto shacabka soomaaliyeed inay garab istaagaan jimcadda wadaniga qoreynta ogaadeenaya
وعسد وكلاك مذا هم مسؤولين في شركة كهربلي قدومي أمامه الكشمات ودني وخرين توجدين يا جبل كاسد بالله محمد بعلو القاشان يقول بسد وكلات حسين عرفات وكترسن مدح الكشمات ودني وخرين توجدين يا وعين على بعض عسى مسؤوليات كهربلي سيد الشعب كصومالي الله مذين لها يومهم ضايلة وانا نور عشها ما ومن مذا الصوماليات الشعب كي وحجرة في خدة غنا تولوي كاسيات شعري إن يسود وين يا الكشمات ودني وخرين توجدين إسلام أركان هيتاج سيهم غور كسي ولي بوقت كسي خيار ورك كلا تنقل إيمان يقبل كاس الشبيلة وحاكم إذا وحد مدة جذي حرم تقبل كاس الشبيلة ساكا كان ببحي وسط لصوه جامين يو قدومي حفيز كشمد ودني وفرنس وغادين يا يقبل كاس الشبيلة هل جماعة عبد الله محمد عدين وفتينا يا سؤال الشقوة وعم بحيد يا وعم بحيد دقمة بير أنا جبل كشبيلة إسلام كان كم يدقمي كوس ما دجبل كاس الشبيلة ودوان سشر إدراء لو ندشي على كشم هذا ودني وخرين توجدين يا حفيز كي كل هاي دقمة هسي بير أنا وفتينا يا كل ما لا قرن دون خلنا كشم هذا ودني وخرين توجدين يا دقمة هسي بير أنا يا ما كلا حد دون سيد هاي لو وسع الله إسلام كان لو تقدر قليل لها هولها الشقة كشم هذا ودني وخرين توجدين يا هيك كمان يصير دقمة هسي بير أنا سدوا كل وفتينا يا الله كل مدون xudnaha degmada beer aan maamulka Soomaali state uu joogo waa soo si sharci ah waafaqsanay looga dejiyay calanka jamhuuriyadda wadaniga xoreynta ogaadeen iyo degmadaasi beer aan ay gobolkaasi shabeelle adeemi wagan wararka ka imaanaya dalka dibadiisana akhyaar ay waxa kamida waxa si qurux badan loo maamusay sanad guuradii 30-aad ee aasaaska jamhuuriyadda wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa si qurux badan uga dhacday caasimada dowlad goboleedka Jubaland ee Kismaayo hadaba xalfadna soo heltaa loo sagaasimaya waxa soo bixdhaafii taageerayaasha jamhuuriyadda wadaniga xoreynta ogaadeen iyo umma jamhuuriyadda wadaniga xoreynta ogaadeen ee ku sugan magaaladaasi Kismaayo caasimada dowlad goboleedka Jubaland sidoo kale waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ganacsato halgamaayaal hooyaal dhaqameed wax garadka culimada diinka iyo waliba sidoo kale to qaybaha suugaanta waxu sheegay bulshada ku dhex jira adaba masuuliyiintaas goobtaasi soo amreen waxa xakamid ahaa halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magac dheer qalbi dhaga qaar kamid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya labada aqal xildhibaanada oo sida Jubaland iyo waliba sidoo kale to iyo waliba sidoo kale to afayeenkooda yaal dhaqameedka Jubaland uga Cumar Xiiray ugu horeyna xalfadaasi waxaa lagu furaaydaha Qur'aanka Kariimka waxaana xiga wacdi diini ah kadibna waxaa loo istaagay heestaas taanka calanka ogaadeenya midaas oo muddiniyiintii waliba taageerayaasha jamhuuriyadda wadaniga xornimada ogaadeen iyo xubnaha ku sugnaa ay si fiican u weeleeyeen isla markaana madashaasi si qurux badan loogu istaagay heestaas taanka calanka jamhuuriyadda wadaniga xornimada ogaadeen iyo hadaba xalfadani sanad guurada 30-aad ee aasaaska jamhuuriyadda wadaniga xornimada ogaadeen ayaa ah mid lagu xusay guud ahaan dalka caalamka iyo waliba qaar ka mid ah dalalka naga dhexeeya daris wanaagu adbu maasiyay wariye Ibrahim Cabdoosh oo warkayna la socodsiinay dhageystayaal waxa aad ku soo dhawaataan halgamaa Faisal Daahir oo radio Xurriyo oo waramay shirki ay xubnaha golaha dhexe shalay ku yeesheen magaalada Jigjiga marhiin shalay oo ay taariikhda ay dhigayaan bishii sidowaad 2019ka waxa guriga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga gaar ahaan xaafadda Dulqabow ana shir ku qaadanay shalayaad guud ciidada oo dhan oo inta badan Mr. Abdirahmaan Sheekh Mahdi maadi sanad soo tiin buugayuhu oo ku magnaa bariyahan ee kormeer muddo qaatay oo ka bilaabay oo ah wadanka Mareykanka ee qayb galashay shirkii ka dhacay Denver ka dhacayna shirkaas si fiican buu qayb galay baangina wuxuu kormeer ku soo sameeyay dhahan ee jaliilaha ee Amerika gaar ahaan Minnesota ee oo ah Denver Washington inahaas ayuu xubayuhu soo maray soo uga warbixinaya gelitaankii shabada wadaniga xornimada ogaadeen ay timid oo ah wadanka ogaadeen waxyaabihii iyo hababkii ay usoo bisay jabhadu ummadii meeshaas u timidna sharax ka siinaya heshiiskii ay shabada wadaniga xornimada ogaadeen ay la gashay oo ahaa dowladda Ethiopia una sharxaya si qolobadii heshiiskaas ayuu muxuu ahaa kormeer dan kormeer aada balaariyay wadanka Mareykanka kabacdina uu ka tegay wuxuu tegay xubayuhu wadanka Canada magaalada Edmonton sidaasoo kaleeto jaliid reer ogaadeenya iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayuu saasoo kale warbixin siiyey meelka kusoo dhaweynahayay jabhada wadaniga xubnaha jabhada wadaniga xornimada ogaadeen shacabka reer ogaadeen iyo dhammaan
soo dhaweynayay meel kasta inta ka bacdi uu ka soo noqday Mareykanka wuxuu Mareykanka ka soo noqday wuxuu yimid magaalada Stockholm ee waddanka Sweden halkaasna uu ku qabtay shir aad u badan oo dhammaan jaaliyadaha ogaadeenaya mooha Yurub ay isugu yimaadeen halkaasoo si fiican la isugu wareystay loona xubna loo kala qaatay shirkaas sida aad ballaaran buu ahaa guul aad ballaaranna way kasoo baxday intaa kadib xubayuhu wuxuu ku soo laabtay waddanku ku soo laabtay oo ayuu yimid arisaabana oo ku qabtay shir diraay oo uu kaga hadlahaya marxaladda cusub oo ahaa halkankii reer ogaadeenaya uu galay ayuu kaga hadlahayo ayuu ku qabtay oo ahaa shir diraayid shirka diraayid jirbuuga ayuu ahaa inahaas ayay ahaayeen oo waxyaalihii uu xubayaha guusaday uu ka warbixinayay waxaa sida oo kale ta warbixin ka siiyey xubayaha intii uu ka maqnaa waddanka jeneraal Cabdulaxi Mukhtaar ayaa warbixin ka siiyey iyo dhammaan hogaamadii kaleeta oo ahaa joogay shirkii salay. dhegeystayaal waxaad ku soo dhowaataan wareysi raadiyo xorriya ee la yeeshay Guhaad Cali Nuur oo ka mid ah odayaal dhaqameedka degmada Galxamud ee gobolka Doolo. Wareysiga waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheena Shaafi Duulane. caafimaadka iskoolaadka waxbarashada biyaha iyo layrarka maxaa ay ka helaan adeega noocaas
dhegeystayaal wali waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka raadiyo xorriya idinku talagashay. Markana waxaa idinku soo maqan halgamay Xuseen Carafaad oo ka tirsan waftigii jooxay ee gaaray tuulooyinka bariga gobolka Doolo oo raadiyo xorriya uga waramay socdaalka iyo ujeedooyinkiisa. Waxaanu ka baxnay magaalada Wardheer gobolka Doolo shalay subaxdii, waxaanu maray tuulada la yidhaahdo Walwaal, waxaanu sii maray tuulada la yidhaahdo Magaadgaale, waxaanu ku qabanay shir, waxaa noo soo shirtay bulshadii joogtay degmadaas qabalahaas oo nooc walba ka kooban. Bulshadaasi waxay aad iyo aad soo dhaweeyeen halganka ogaadeeniya ka socda iyo ahaarta jimada wadaniga xorinta ogaadeeniya inay staytaa uga qayb qaataan. Annaguna aad iyo aad baan uga warbixinay halganku meeshuu soo maray iyo meeshu u socdo iyo wuxuu doonahayo. Aad iyo aad bay ugu farxeen, odayaal badan baa ka hadlay oo aada u fara badan aga inay qaateen mabaadiida halganka ay diyaarna u yihiin inta waqtigooda ka dhima inay maarata ku bixiyaan bay noo ballan qaadeen. Annaguna waanu ka aqbalay. Waxaanu ka baxnay kowdii oo wax dhiman, waxaanu tagnay magaalada Mire oo Santara oo laga xukumo dhow tuulo. Magaaladaas waxaan ugu tagnay dad diyaara oo sii diyaarsanaa, shir baanu u qabanay. Waxaan hogaaminayay oo maarata waftigeenada hogaaminayay oo nagala baxay markii hore gobolka Doolo, gudoomiyaha gobolka Doolo mudane Maxamed Bacluul oo ku magaadheer Gaashaan, waxaa kaloo nala socday mudane Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Xudin, aniga oo ah Xuseen Carafaad. Waxaa noo qabsoomay shir aad iyo aad u qurux badan. Odayaal iyo magaalo diyaaran u tagnay, si fiican baan ugu warbixinay, si fiican bay u soo dhaweeyeen halganka. Aad iyo aad baan uga qayb qaadanaynaa bay dhaheen. Odayaal badan baa ka hadlay, suldaamale, garaadele, isamale, aad iyo aad bay markaa maarata arrintii u soo dhaweeyeen. Waxay noo ballan qaadeen oo degmadaana laga ballan qaaday inay halganka ogaadeen iyo waqtigood inta ka hadhay inay ku bixinayaan haddii uu maaragtay wixii alliya wixii tabara iyo wixii dhaqaalaha iyo wixii waqti ah intaba inay ku bixinayaan halganka ay diyaarna u yihiin qayb libaaxna ay ka qaadan doonaan. Annaguna waana ku soo dhaweynay, waana ka aqbalay, mas-uuliyiin badan baa ka hadashay. Aad iyo aad baan ugu farxnay, aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Baabuur badan baanu ku soconay, wafdi dhan baanu ahayn. Waxaanu tagnay tuulada Xabaalan, tuulada waxaan ugu tagnay dadkii joogay, bulshadii joogtay, suldaamadii oo jooga, si fiican baanu isu wareysanay, si fiican bay usoo dhaweeyeen halganka. Aad iyo aad bay raalli ugu ahaayeen, aad bay ugu qanceen, aad bay usoo dhaweeyeen, annana waa ka aqbalay. Waan ka soo caxoonay amin gaabana maqardada agtoodiya. Waxaanu nimid tuulada la yidhaahdo Qurtunle, Qurtunle baanu soo dhaaf, waxaanu soo marnay oo kale tuulada la yidhaahdo Barhareeri. Waxaanu maray ilig habeenkii, waxaanu uheena xalay tuulada la yidhaahdo Daratoole. Sidaasi leedahay aad u baraarugsan baa jiray. Waxaan la kulay maamulkii meesha joogay, kii jimada wadanka xorinta waa joogay iyo kii kale u joogay dowlad deegaanka u joogay, labada waan la kulanay. Si fiican bay maarata noo qaabileen. Waxaanu soo marnay tuulada la yidhaahdo Galaanu soo marnay, waxaanu soo marnay tuulada la yidhaahdo Karkaar. Si fiican bay iyaduna maaragtay intaasi usoo dhaweeyeen. Qorshihii aanu ku soconay iyo geedi socodkii aanu ku soconay iyo socdaalka nagay dheeraad aad iyo aad u qurux badan buu noogu soo qabsoomay. Haddana weli waanu kusii jirnaa, wuuna sii socdaa. Maantana waxaanu joognaa tuulada la yidhaahdo Almaxiro oo ka tirsan degmada Danno. Inaan la kulanaan rabnaa odayaashii iyo waxgaradkii meesha joogay. Marka insha allahu tacaala waanu sii wadoonaa, wuuna sii socdaa. Waqti dheerna meelo badanna way noo hareen, meelo badanna laga sugayo, nagaga dhacan haadinayna wali jiraan. Inaan sii marana waan rabnaa haddii allayno. Waxaan noo baxnay markii hore, waxaan noo baxnay aan la kulanno gobolka Doolo qaybta bariga beelaha degan, inaanu maaragtay ka dhaadhicino agaarta halganka iyo jimada wadaniga xorinta ogaadeen iyo qorshaha ay leedahay iyo siyaasadeeda iyo mabaadiideeda inaanu ka dhaadhicino oona maaragtay la socodsiino. Iyaguna aad iyo aad bay ugu farxaan, way soo dhaweeyeen. Qorshahanaga iyo geeda socodkanagu saasuu ahaa, inaanu halganka gaadhsiino, kana dhaadhicino, lana socodsiino, kana qayb qaataan, kuna soo dhaweyno. Ummadda Soomaaliyeed halganka inaan kala lahayn inaan u sheegno, ummadda Soomaaliyeed halganku halgan Soomaaliyeed inaan u sheegno. Intaasaanu u sheegnay wayna ku qanceen, wayna la qaateen. Wallaahi waxyaabaha nola yaabka badan kala kulanna waxay ahayd, waxaanu aragnay waddan aan dowladduba gaadin,
اسكول كودي يو عاصمات كودي يو حاس آل يالو ضيعان يهي ميلا هادا وحبرا شوضا اوكالا ميل ماركا عاري كوحري تنيها وميل آينا حين ميل ماركا يشاقي سبا آينا حين بانو عرقناي بحيا بيال آم بانو كو عرقناي بحيا بلانو نكوصو آنو حيا إلا يابانو وحاكمينها عاصمات اوكالا نادية بدنا هاي اسكولة اوكالا ميلا هاس وكالا ميلا ضيعان يهي وحيا إلا يابانا كل كواسا كملها Hatiya nae jabai lore na awon dale naftai duye markan o dabai adai Hatiya nae jabai lore na awon dale naftai duye markan o dabai adai Ifka o gata bahai habara na awdi saub gale kigo angariyo aligayo ifka uga sabahay aniga na habara na awdi saub gale kigo angariyo aligayo kaga osha ahdi kub maraya aligaygo dhigisteel intaas waxa ay noogu dhan barnaamijka radio xurriyad in ku tala gashay waa aniga oo ah Yasmin Ahmed iyo asxaabti kale barnaamijkayga la qayb qaadatay waxaan idin kaga tageyna sida iyo kulanti dambe oo xiiso leh